wasiir ee anta halka wax maraya hay'adda shaqaalaha dawladda ee gudoodii sare iyo waxa naga la shaqeeyay dib u habaynta xuduudda shaqaalaha dawladda saaka waxaan kugu nimay inaan kugu wareejino liiska wajigi koobaad ee aynu shaqada ka joojin doono kuwaas oo tiradoodu dhan tahay 1,212 tiradan hadaan faahfaahin ka bixiyo sidaynu ogeyn liiska mushaar bixinta shaqaalaha dawladda waxay noogu jiray 16,533 diiwaangelintii hadda markii aynu soo dhameynay waxa isdiiwaangeliyay 47,710 qof faraqa wuxuu ahaa 2,476 tiradaasi baanu ku bilownay kala shaandheyn iyo dib u eegis inaan ku sameyno ma qof markii diiwaangelintu socotay xanuunsanayay buu ahaa ma qof waxbarasho ku maqan buu ahaa macaagilihii aynu raadinaynay nidaamkeenna kuu ahaa qaribkeena inaynu ka qabanno u baahnaa buu ahaa inuu dib u shaandheyn ugu bilownay wajigii koobaad waxaan maanta kugu wareejinaynaa 1,212 rag iyo ruux meelay maray la waayey oo nidaamkeenna ku dhex jiri jiray 1,212 kaas aan maanta doonnay inaan wajigii koobaad shaqada ka joojino inta dhiman oo ah 1,242 waxay isugu jireen wasiir dhimasho waa 1,207 qof duliyaal waa 1,203 qof in inoo qoran inay fasax waxbarasho ku maqan yihiin oo ah 87 in fasax caafimaad ugu diwaan gashantay inay ku qoran yihiin oo 69 iyo in dood iyo magacoog ay u socoto anigu ahaayo ma aha oo dib u eegis iyo dacwado dheeraad ah u socoto 7,464 wajiga koowaad oo maanta dhan 1,212 marka hore shaqada ka hakin doona wajiga labaad markaanu baaritaan dheeraada inta ku sameyno waxbarashada maxaa ka dhaba fasaxa caafimaad maxaa ka runo inta dhuliyaal tiri la kormeero inta dood magac u socoto dib loo eego wajiga labaadna waxaan ku keeni doonaa inta run ka noqota intaa dambe iyo inta aan mar labaad wajiga labaad ka hakino shaqada mar labaad aynu ka hakin doono waxa maanta qaranka guul weyn waa in dhibaato muddo dheer la soo sheegayay in ay qarankeena ku jirto oo aan nidaam ama shaqaale aan rasmi ahayn laakiin mushaar ahaan inoo tirsan hawl ahaan aynoo qaban inaynu maanta inagoo iskaashanaynaan hawshaa ka soo qabanay baa wax weyn iyo guul inoo ah inta dhimanna waanu ka soo warbixin doonaa haddii alla yidhaahdo madana wasiir waxaan si rasmi kugu wareejinaynaa liiskaasi la soo waayey inta dambena baaridii baanu ku samayn doonaa iyo inaan war rasmiya ka soo saarno inta u qalantay in dib loo diiwaangeliyo jadwal baanu samayn doonaa mar labaad lagu diiwaangelinayo ee xilligii diiwaangelinta howlo la soo dirsay darteed diiwaangelinta uga maqnay laakiin mudan in la diiwaangeliyo marka wajiga koobaad 1,212 ka abaynu kugu wareejinaynaa saakana qaranka iyo hay'adda shaqaalaha iyo guud ahaanba qarankeena waxa u guula dib u habaynta inaynu si wacan aynu wajigii koobaad uga soo dhammaanay si aan tayeyntii aynu u bilowno tirintii inaynu si rasmiya naga soo dhammaatay reportkii saxdiina uu ka soo baxay sidoo kale waxaynu nidaamkii xulidda kaalimaha bannaanaaday qorsheyntoodii iyo xulidoodii baynu dhowaan iyadana marka la qorsheeyay bilaabi doonaa oo ah runtii nidaam daah furan oo wanaagsan oo dhallinyarada waxbarashada uga baxday dalkeena inay shaqooyin helaani fursado noqon doonto marka aynu dib u eegis iyo dib u habayn kaalimahan aynu ku samayno guud ahaan intii joogtay waa u tirin iyo tayeyn intay naga maqana waa u fursado iyo meel u soo baxday in qaranka looga adeego baahda hay'adda shaqaalaha dawladda uu hoggaaminayo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo agaasimo waaxideeda iyo madaxda kale komishineerada ahba shaqo aad baaxad u leh oo halboolana qaranka u ah ayay qabteen guud ahaan shaqada aad qabateen waan idinku mahadnaqaynaa kala hufidda iyo kala haadinta aad samayseenna iyadana waa mid aynu ku mahadnaqayno waxaan ognahay marka laga hadlayo hantida ummadi ay leedahay waxa ugu muhiimsan uguna qaalisan dadka qalabka dadkaa sameeya lacagta dadkaa sameeya dhismayaasha iyo horumarka la wada hiigsanayo dadka ayaa sameeya maanta waxay dawladdu u soo jeedsatay sidii ay u tayeyn lahayd dadkeeda si loo heli lahaa dad sax ah oo sugan oo qaab cadaalada ku wada shaqeeya in la helo dalalka soo koraya inta badan noocyada ugu badan ee musuqa ka dhaca 4 buu badan yahay inta badan musuqa qeybuu qeybsamaa mid waxa la af ingiriisiga bribe oo kan laaluushka dadku kala qaataan midna waxa weeye ghost waa caaglaha
waxa weeye qof ama dhoofay ama shaqo kale haysta ama dhintayba ayaa meeshiisi cid kale wax ku qaadata. Nepotism waa eexda iyo qaraabada iyo gacalka iyo tolka iyo waxa weeye iyaduna oo qof shaqo ama aad ku siiso ama aad kaga qaado. Favorism baa imikana soo raaca, middana ah oo isku haysiya dad kala deegaana kala da'ah laakiin dan wadaaga. Afartan nooc waa afarta nooc inta badan dalalka soo koraya ama dalalka laga developing countrieska ee dhaqaalahoodu soo kobcayo waa afarta aada wax u yeela. Afartaasi haddii weliba ay kaa galaan dadka waa mushkiladda ugu weyn. Waa mushkiladda ugu weyn. Marka aad iyo aad ayaa bahda Civil Service Commissionka ama hay-adda shaqaalaha ee dowladda iyo ciddii inaga taageertay in aynu sameyno barnaamijkan duu habeynta ah ee baanka adduunka warkacayo iyo ciddii soo caawisayba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waan u mahadnaqaynaa. Wasaaradda maaliyadda waxay aada u xoojin doontaa haddii alla idmo wada shaqaynta. Waxaan fulin doonaa xogtii aan noo soo gudbiseen go'aanadii ka soo baxay ayaanu fulin doonaa haddii Ilaahay nafta noo daayo. Warqadan warqad tixraaca baan samayn doonaa dadka in shaqada laga joojiyo, mushaharka iyo lacagta iyo gunadana laga hakiyo. Waxaan ku soo gabagabeynayaa qof kasta oo shaqaale weynaha qaranka u shaqeeya hay-adihiisa iyo wasaaradihiisa kala duwan, waxaa waajib qaranku ah inuu ka fikiro oo waqti uu ku lumiyo wixii uu isagu dalka iyo dadkaba uu qaban lahaa ee aanu ka fikirin wuxuu dalka isaga uu qaban lahaa. Dalka wixii aad gashato ayuunba ka soo noqda. Waxaan ku soo gabagabeynayaa insha allah bidmillaahi kariim isbeddelku waa bilow, waa wadaynaa, waa hubaal. Cidda wax bedeshaa ee wax qabataa ee noolaha adduunka oo dhan ugu karaamada badan leh waa dadka. Walaqad karamnaa bani aadam. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin.